dalkaas ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye aya munaasabad soo dhaweyn oo aad u ballaaran u qabtay taageerayaasha dalada Horyaal, Hirad iyo Hormood oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye. Munaasabadan ayaa ka dhacday hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxana taageerayaasha daladahan halkaas ku soo dhaweeyay gudmiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye. Ugu horeen waxa halkaas ka hadlay xubno ku hadlayay magaca dalada Horyaal, Hirad iyo Hormood oo shaac ka qaaday in ay cududooda iyo codkooda iyo taageeradoodaba ay ku biirinayaan xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye. Dalada Horyaal oo ah danyarta iyo u taagan masaakiinta, waxa aanu hiil iyo hoobe la garab taaganahay mujaahidka sharaxan Muuse Biixi Cabdi. Dalada Hormood maanta waxay diyaar u tahay hiil iyo hoob u taagan tahay dhiig iyo naf ba ay u diyaar u tahay inay u shubto xisbiga kulmiye. Dalada waxaan ay gudoomiyaha dalada Hirad waxaan aad iyo aad u taageersanahay xisbiga xaakimka xisbiga kulmiye gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdiisa waan taageerayna. Gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Marada Jeex, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye iyo gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliland ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay, waxaana ka mid ah hadalladoodii: ujeeddada aynu xafladan u qabanay waxa weeye dardargelinta hawlaha xisbiga kulmiye ee gobolka Marada Jeex iyo degmooyinkiisa iyo sidii ay daladahani uga qayb qaadan lahaayeen kaambeynka maalmaha yari nooga hadhay una noqon lahaayeen hawlwadeennadii u halgami lahaa sidii codka ugu heli lahaa xisbiga kulmiye, isla markaana aynu soo saari lahayn mar labaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin. Waxaanan si gaara u aqbalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ururadan ama daladahan Horyaal, Hormood iyo Hirad ee caawa halkan doonistooda ku soo bandhigay xisbiga kulmiye. Waad asiibteen dhallinyaro, waad asiibteen horta inaad xisbiga kulmiye timaadaan, la shaqaysaan, taageerihiisa muujisaan. Maxay ka dhigan tahay doorashada maanta aynu dad ahaan iyo dal ahaanba aynu dooranno xisbiga kulmiye mar labaad, aynu talada ku celinno mar saddexaad, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina aynu dooranno mar labaad talada dalka? Waxay ka dhigan tahay marka loo eego taariikhiga khaladka ugu weyn ee dad ahaan iyo dal ahaan aynu galay ee siyaasiya ee aynu naqaanaa waa kii 1960-kii aynu xorriyadeennii, dowladnimadeennii iyo madax banaanideenniiba aynu ku geynay xamar oo aynu wax ku darsanay dad aan u qalmin in wax lala wadaago. Saddexda daladood waa saddex daladood oo runtii muujinaya waxa ay yihiin, sababtoo ah Hirad waa hiigsigii aynu hiigsanaynay inaan mar lixaad ku soo noqono madaxweynaha lixaad uu noqdo Muuse Biixi Cabdi, iyo in mar labaad la doorto Muuse Biixi Cabdi oo noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Dalka waxa weerar lagu hayaa kaadharkii taageerayaasha xisbiga kulmiye, waa laga ururinayaa, guryaha loo furtay, xoog baa loo ururinayaa, waana la gubayaa ama waa la daadinayaa. Waxa weeye macnaheedu waa baqdin laga qabo xisbiga kulmiye. Marka in la curyaamiyo oo dadkii kaadharkii ay waayaan oo isleeyihiin marka codayn kari maayaan, cidda idinla timaada kaadharkeena kulli xaafadaha eegan guri baa la sheegaya weynoo ka furan, oo weliba dhallinyaro ma fadhido, rag waaweyn oo mas-uuliyiin dowladeed soo noqday oo mas-uuliyiin xukuumadeed soo noqday oo aydan malaynaynin ayaa halkaa u fadhiya. Marka ha la iska ilaaliyo, xaafad walbana waa caynka, guri baa laga furtay, guryaha laga furtay, kaadhka ha la ilaashado. Gabadhii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Mudane Axmed Cabdi Dheere, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay daladahani ay ku soo biiraan xisbiga kulmiye. Sheegayaa dhallinyaradiina halkan caawa fadhida ama dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waxay nagu soo foolay doorashooyinkii, gaar ahaan dhallinyarada xisbiga kulmiye taageerta. Doorashooyinkaynu galaynaana waa laba doorasho, waa doorashadii madaxweynaha oo aynu ku tartamayno saddex xisbi
iyo doorashadii xisbiyada ururada iyo xisbiyada oo iyadana xisbiga kulmiye lagu soo saarayo waxaad ogaataan inaad laba cod leedahay qof kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland jooga oo haysta kaarkii inuu labada cod codna ugu rido xisbiga codna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo saaro labadaasaa laydinka baahan yahay waxaan kaloo ku darayaa haddaynu nahay xisbiga kulmiye gaar ahaan dhallinyarada taageerta xisbiga kulmiye waxaa looga baahan yahay oo xisbiga kulmiye uga baahan yahay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan iyo xukuumaddiisuba inaanay wax rabshadaa samaynin kow marka ugu horeysa inaad nabadgelyada ilaalisaan mar labaadkana wixii aflagaadaa iska ilaalisaan doorashada u diyaar garooba sidii raggii horeba yidhi kaararkiinana ilaashada aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa